Golaha wasiirada ee dowladda Abiy ayaa xaalad degdeg ah ku soo rogtay guud ahaan dalka Itoobiya kadib markii xaalku faraha ka baxay ciidamada difaaca Tigreega maanta qabsadeen oo lagu wareegeen magaalooyinka Garba, Baati, Burqa iyo Habru iyagoo kadibna u dhaqaaqay dhinaca Mille oo iyadana hadda la warinayo inay gacantooda gashay. Magaalooyinkan ayaa dhaca bariga iyo koonfurta magaalada Kombolcha kuna yaala deegaamada Canfarta iyo Oromada waxayna gebi ahaanba godoon geliyeen deegaanka Canfarta. Wadda kasta oo isku xidha deegaanka Canfarta iyo Itoobiya inteeda kale waxaa haatan gacanta ku haya xoogaga Tigreega iyo Oromada, waxaana la filayaa in wixii ciidan ahee ku sugan deegaanka Canfarta ay si nabad ah isugu soo dhiibaan xoogaga isbahaysanaya ee TDF iyo Ola. Dhanka kale, kooxda xagjirka ah ee Axmarada Faano ayay ciidanka Tigreegu sheegeen inay 65 qof oo Tigreeg ah oo ay rabeen inay kala baxaan xabsi ku yaala magaalada Baati ay u diideen shacabka Baati oo hor istaageen, diideenna in faana la baxdo, sidaasna ku badbaaday. Ugu dambeynna ay ciidamada Tigreega iyo Oromadu xabsigii ka sii daayeen kadib markay Baati gacantooda ku dhacday. Xog dheeraad ah ayaa iyaduna ka soo baxaysa sababta dowladdu u xidhay waddada isku xidha Dhabre Birhaan iyo Addis Ababa khadka taleefankana looga jaray. Xogtan ayaa tibaaxaysa in boqolaal ka mid ah ciidamadii Abiy ee lagu jabgay dagaaladii Dhase iyo Kombolcha ay gadoodeen kadibna ay amar la'aan isku shubeen magaalada Dhabre Birhaan. Taliskii ciidanka ayaa ku amray inay dib ugu laabtaan gollo si ay u dagaalamaan, balse inay diideen ayaa la cadeynaya oo ay hubkii ku wareejiyeen maleeshiyaadka magaalada Dhabre Birhaan. Arrintan ayaa loo sababeynayaa inay tahay midda kaliftay in la damiyo guud ahaanba isgaarsiintii kalalka Axmarada isla markaana la xidho wadooyinka ka baxa magaalada. Ciidanka gadoodi ee hubka wareejiyey waa ciidankii qaranka, kuwa lagu wareejiyeyna waa maleeshiyaadkii Axmarada ee magaalada Dhabre Birhaan. Shalay waxaa la gooyey khadkii internetka ee guud ahaan kalalkaas Axmarada. Maamulka Addis Ababana waxay shacabka magaalada ka codsadeen inay dagaalka galaan oo walaalahood Axmaro ka badbaadiyaan waxay ugu yeedheen cadowga argagixisada ah ee ku soo duulay Tigreega. Ugu dambeynna, dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay Itoobiya iyo laba dal oo kale ka saartay suuqa ganacsiga xorta ah ee canshuur dhaafka ee AGOA, iyadoo u sababeynaysa in Itoobiya ganacsigii canshuur dhaafka ee Maraykanku u samayn jiray isagoo ku naasnuujinaya ay ka doorbiday olole dagaal iyo tacadiyo ka dhan ah aadmiga iyo amar diido.